markii aanu samaynay qiimayntii runta ahayd iyo naqshadihii oo xaraf xaraf loo xisaabiyey waxay noqotay ugu yaraan lacagta loo baahan yahay inay tahay $800,000 markaa maamulkii sidii hore uu qaybta laisu beddelay waxbaa iska beddelay lacagta haddaanu sii qaybinay waxaanu garannay oo istusnay dowlad goboleedka puntland $350,000 inay bixiso $56,000 way bixisay $294,000 baa ku baaqiya dadka reer nugaaleed inay bixiyaan $250,000 waxaa naga soo gaaray $302,500 oo ah garoonkii hore la iibshay lacag ka soo baxday qoladii ballanta naga qaaday waxaa marka reer nugaaleed ku baaqaya intaanu ka boodin $207,500 qoladii renji waxaa naga soo gaaray $235,000 $15,000 baa ku baaqiya laakiin $15,000 wasaaradda maaliyadda lacagta soo martay waxay noogu macnaysay kharashkii muxuu ahay xawilaadda iyo soo qaadidii booshalka laga soo qaadiyay iyo inay kharashaadu baxday inkastoo wasiirka maaliyaddu naga ballan qaaday inay wasaaraddu kabayso oo kharashka iyadu qaadanayso lacagii horta na soo gaaray waa intaa lacagta lagu qaybeeyana waa intaa lacagihii la soo gaaray markii laysku wada daro waa $323,500 lacagtiina soo gaartay sida u baxdayna hadda dhigaysta dadku waxoodii ay noo dhiibteen baanu maanta hor dhigaynaa lacagtiina soo gaartay gareydarka waxaa galay $405,600 lacagtaasi qiimihiisa orijinaalka ahaa iyo dayactiro badan oo lagu sameeyey bay isugu jirtaa ee qiimihii keliya ma aha qiimihiisu wuxuu ahaa $603,328,280 nin ganacsataa baa baxshay welina hadda leh oo goortii aanu gareedarka iibsanay intii aanu helama inta kaleto ayuu shubay ilaahay khayra siiyo ganacsatada dadkeena iyo dadku waxayse saasaan ka rajaynaa waa ninka la yihahdo maxamed abshir nuur dhigaweel ilaa hadda shilin ugama noqon lacagtii gareedarka ku jidhaa waana kaa shaqaynaya lacagtii marka annaga gareedarka intaasaa gashay ruulada waxaa galay qiimaheedii laga soo baxshay iyo dayactirkii galay marka laysku daray $204,028 shaqaalihii joogtada ahaa oo muxuu ahay garoonka ka shaqayn jiray oo qaarna xafiiska xagga garow joogeen qaarna garoonka joogeen oo qalabka iyo ilaalin jireen waxaa ku baxay $386,000 guri noo kireysnaa laba guri oo noo kireysnaa midna garoonka ahaa midna magaalada ahaa waxaa ku baxay $306,000 injineerkii aanu dibadda waagi hore kasoo kiraysanay markii dambetana shaqadii isagoo aan dhammayn aanu kala tagnay waxaa ku baxay $97,900 injineer samantar oo injineerkaas uu dalbado yidhi ha noo sameeyo sarveyga oo meeshii hore waa ka guuraynaa oo meel cusub baan u wareegaynaa waxaa ku baxay sarveyga oo aanu kula heshiinay si duuduuba $3,500 lacagtaa injineerka ku baxday iyo lacagtaa sarveyga ku baxday waxba nooma tarin waxba idinka qarin mayno waxa weeye inaanu daacad ka nahay shaqada idinkuna aad la socotaan weeye lacagtaasi injineerka intaanu siinay marka laysku daro waa adigu lacag $314,000 oo dhuudhowe lacagtaasi waa lacag naga khasaartay laakiin kuma ciil qabno oo annagu markaa daacad baanu ahayno shaqadana loo qabanayo baan daacadnimo u arkaynay laakiin injineerkii baa xoogaa markii dambeysay si nooga bariiqday kharash kala duwan oo ah berkadaan meesha ka dhisnay muqsulo aanu ka dhisnay qalabkii lagu shaqeeyey badeladii iyo garweynadii tabeello weynaayo halkaa ka taagnaan jiray adarka jidhe reer nugaaleedkiinu oo marka dib isagana nala kaxadoo la jabsaday intaas marka laysku dardaro $106,500 baa ku baxday shaqaalaha dhagaxa guray dhagaxa badan oo aad aragteen waxaa ku baxay $4,409 naqshadaha iyo ciido la qaaday oo la geeyay dubay oo lasoo baaray si loo hubiyo ciidda ku habboon in garoonka la dhigo waxaa ku baxay $1,900 kiro baabuur baabuurtii dadka garoonka ka shaqeeyaan u kireynay markii horeiyo markii dambeba waxaa ku baxay $104 bangigu lacagihii aanu geynay wuxuu kimishin u goostay $668 garoonka konoko oo baabaay oo dayacmay sidii waagii shirkadu uga tahaan la taaban oo waa dhaweyd lagu heshiiyey dowladda iyo muxuu ahayay hay-adda muxuu ahay UNDP iyo reer nugaaleedku in la dib loo dayactiro lacagtii markii hore la qaybsaday waxay ahayd lacag maaratay $300,000 $20,000 hay-adda la saaray $10,000 dowladda la saaray
شعبكم مركها كم مدح جرين لعكتها قلدي هيا دا لحية طبعاً كون يحوقها بمركز ما كسور وريان ولا لحظة وأكون مغنتها طبعاً كي با الله يلاي بيرتن علوس هالك تعال أولاً قرنك أصوا جنني أيا لجو لجعش قي وأنا جليني إنك استوى أنا كراك سيني شيل نوع ما صار نقول يقول عكت و ومغنتها طبعاً كي كون دولة مركي حسابته هيد إنه كسور بحنا ولي ما صار بحن قرنك مركي وساس أكل جواي وحا كلا نقصوا بيري waxaa timid dayurad kuwan waaweyn oo argoos sada qaada way soo fariisay la raray markii dayactirka hore la dhameeyay markii la raray buu ninkii watay wuxuu yiri ma kici karo hadaan ilaa 300 tir la igu darin garoonka aan ka duulo gareedarkaan u galinay nin aad iyo aad u yaqaan mas'uulna ah xil kasa ah oo maxamed abdi faruux la yiraahdo ayaa yiri isug wuu galay 300 mitir buu u baneeyo xaari markaas uu ka kacay meeshii markii uu kacay baan waxaan u goosanay u deegay garoonka inaannu garoonkii 500 mitir ku darno intii koore ka dhinayd oo ahayd hareeraha oo laga nadiifiyo dhirtana laga jaro lana xaqana aanu bixino waxaanu garoon faahay ganacsataan u casunay $8,500 bay baxsheen lacagtii waxaa soo haray 14,300 iyadana waxaanu ka bixinay lacagtii loo dhiibay kaas maanta waa garoon diyaaradaha ugu weyn ku deegi karaanin oo inta dalkeena timaada ilaahay ma hadiis $700 waxaanu ka baxday saddex asmadood aanu sameeynay oo injineero iyo dadweynaha aanu sameeynay $800,000 lacagta injineerka shirkadda qaadatay dhismaha waxaanu kula heshiinay qaab ah inaanu 4 qaybood u siino qaybta ugu horeysa markaan siino oo ay shaqadii qaybta ku aadanayd qabtaan oo laga jeegaray sabiiqan ka kontroolaan la yiraahdo okay inaanu qaybta labaad lacagta u shubno taa markay dhamayso mar walba inaanu lacagta gacanno waxaanu kaloo kula heshiinay inaanu $30,000 ka baxaynaba ilaa muddo 3 bilood ah inta garoonka la isticmaalayo hadii wax cilad ka timaado lacagta lagu dayactiro uusan hadhow maxaa ahayn meel cidlan naaga soo dhicin markay qaybtii ugu horeysay shaqadan hadda la qabtay lagu qabtay waxa weeye $83,300 lacagtaas marka la isku wada wada dardaro waa $900,602 maanta waxaa bangiga noo taala $700,417 labada lacagood marka la isku diro iyo lacagtii aanu helay way isxirayaani horta lacagta noo dhibateenoo saasay halkaasay martay raadkeedin waxna waa arag waxaan birta culus baan ku soo gadnay waxna way noo yaalin waxaan hadda ku soo darayaa oo hadalka ku soo gaabinayaa ina sidii uu yimi bara saabkii abdullah bara saabkii hore maanta bara saabku waa nin kale sidii uu u yiri waxaan codsanaynaa oo dawladdan ka codsanaynaa dadweynahan ka codsanaynaa lacagaha qolo walba ku aadan in la bixiyo oo la dedejiyo oo inta marxaladan hadda axada waa u shubi karnaa shirkadda oo haynaa laakiin tan ku aadan julay dhammaadkeeda waa inaan lacag helaa haddii kale garoonku istaagayaa marka waxaan codsanaynaa in lacagaha la dedejiyo ballan aana loo qaban dib aana loo ka dhigin dowladda suufiya xanje isku gunudo iyadoo mahadsan ay noo soo shubto ganacsatadiina iyo dadkiina dadweynaha oo garoonka hore degay oo ay ahayd qorshuhu inaad dhul qof walba intuuto lacagta yaradoo la saaro iska baxso inaad noo fududaysaan lacagtaas in la baxsho waa haddii aynu doonayno in garoonka dhisno weeye haddaynu doonayno caadifad 5,000 oo jeer baa maanta ama 500 jeer garoonka xagee maraya ma dhammaanaya maanta soo gudbisan lacagta maalmooda sugi lahayna maantaan soo gudbinni dhagaloo maqal maantaan soo gudbinni waan arkaysaan meel aad wax ku aamini kartaan baad joogtaaniin oo lacagtana ku bixin kartaaniin indhihiinna idiin macallina walaalayaalow bakhiilnimada intaa dayno oo wax quurno ilaa hadda bakhiilnimo aanu idinka aragnay maaha laakiin waxaan diidanahay in hadhow qaal ina ku jira dabad meermeeryaaniin هلا قورة جاب كهلا فرو قرأوا كيسو ود اسمه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته دي أن وقفة يديسو حفلة دان أن وقفة يديسو وربحين قابن وآه وحي قبصو مي كلا هدا فيسكي كواد أن ايربورت انترناشنال جرو انترناشنال ايربورت وحي كقبصو مي أن يدين سو كوابو وحان ديه كرا فيسكي كواد فيسكي كواد أن بقول كي بشان يباتن أيا قبصومي سيدي كتلقل كوها